وعبيد عامر ابن الجراح وحا او كمد اها اصحابتي اغدوا رسولك صلى الله عليه وسلم وحا او نصيدو كلا كمد اها دادكي اغهوري ايسوغ لي اسلامك وان صحابيكي عجيبك اها ايدي لي ابيهيسا دقالكي بدر او اوكلا جراي لبقيب انتا نوسي قدقال انفضلا جنالك سبسكرايب غري جنبالي الكفورو سيكوسو غاران مروال بوان سوغي لنا موغال برتيني يوتيوب مهد سنيد أبو عبيدة وحو أهانين آت ودبيعات وناكسن حشود بدن عن إسلا وينين آت أيونا أغو أدكا دينتا أبو عبيدة وحو أهانين رون بدن أو بنت إسك إلاليا سحابيكي لديه جري عبد الله ابن عمر وحو يري سحابة رسولك صلى الله عليه وسلم وحا كمدعا سدحنين أو هدي أي شاكينا يان رون كشاكيو بنت إسك إلاليا هدي لو شاكينا رميزتو عن بنين وحي لو شاكيو وحي نكاليهين أبو بكر الصديق عثمان بن عفان يسحابيكان قالي جاي امانت كهدلينو ابو عبيده عامر ابن الجراح رضي الله عنهم ابو عبيده وحو اها بدري او وحو كخيب غلاي دغالكي بدر اسا اها تي وحو سميهي ارين عجيب او ان هورتيس لا سميهين ماركي ليس قبطي دغالكي ايو غوبتا لا سو غلاي سيفتيسا ديارنا وحو اها ديمشو لكن غالدا ايا كليح ليحناي ابو عبيده وحاس كهور يميد او كهور استاغاي انو لا دغالني منكي غالدا اها أبيه سدنع والبا او كتغو أساق أياك سهر بحايي أدب أحناخي أبو عبيدة رضي الله عنه بلسي مركو أبيه سمدح أتكاذي أو ديدي إنو كهر لعضو أيو سيفتي سكوكال جري لبقيت أيون أكال ديغي رضي الله عنه وانا سحابيكي أغوهري أي سميي أرين للايابو ألا درتيس أيون أدلي أبيه سا كدب وحا كسو أردي داتكي ماشي جوغي وحينا دهن بالفيريا وحو دلي أبيه دلي islamarkii waxa nabiga sallallahu alayhi wa sallam ku soo deegatay aayada 22aad ee suuratul mujadila la tajid qawman yu'minuna billah illa aakhir al aya markuu maqlay aayadan abu ubayda aad ayuu u farxay dagaalkii uhud markii la jibiyay muslimiinta abu ubayda wuxuu kamid ahaa 10kii saxaabi ee rasuulka sallallahu alayhi wa sallam kuwareegsaday ee isku dhigay falaarihii lagu soo gamaayay maalintaasna rasuulka sallallahu alayhi wa sallam dhaawac ayaa ka soo gaaray law bir ayaan wajiga lagu dhuftay oo ka soo taagnaa balse Abu Bakar oo raba inuu biraha ka siibo Rasuulka sallallahu alayhi wa sallam ayaa Abu Ubayda ku yiri Ilaaha kugu dhaariyay ii ogolow inaan aniga ka siibo ya Abi Bakar kadibna Abu Ubayda gacantiisa ugama siibin ee afkiisa ayuu ugu siibay labadii bir ilaa ay ka soo dhaceen labadii ilig ee ugu horeeso maalin maalmaha kamid ah Nabiga sallallahu alayhi wa sallam waxa uu yimid koox ka socota kristaanka waxayna dhaheen Muhammadow waxa dhaxdeena yaala khilaaf aad u weyn ee nagu darqab xaliyay khilaafkeena oo na xukmiyo waana ku qanacsanahay diintiina sida ay wax u xukumineyso Nabiga sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri galabta ii soo naqda waxaan idinku daraa nin aamin ah oo diinta ku adag Umar bin Khattab ayaa maqlay wuxuuna yiri galabtii markii la gaaray madaxa ayaan taagayay si aan ilaay doorto laakiin Rasuulka sallallahu alayhi wa sallam ninka uu sheegayay ee ahaa aaminka diintana ku adag wuxuu ahaa Aba Ubayda Amir ibn Jarrah waxa uuna yiri Nabiga sallallahu alayhi wa sallam ya Aba Ubayda niman kan raac kuna xukmi xukun kan ugu wanaagsan markii uu Rasuulka sallallahu alayhi wa sallam geeriyooday ee la rabay in la doorto qof muslimiinta u taliya ayaa Umar yiri Abu Ubayda adiga qabo hoggaanka waayo waxaan maqlay Rasuulka sallallahu alayhi wa sallam oo dhahaya likulli ummatin amin wa amin ummati Abi Ubayda ee noqo amiirka muslimiinta Abu Ubayda wuxuu dhahay macquul ma ahan inaan ka hormaro qof uu Rasuulka sallallahu alayhi wa sallam u doortay inuu na tujiyo salaada asagoo nool waana Abi Bakar sidaas ayuu yiri Abu Ubayda Abi Bakar markii uu dhintay ee Umar uu la wareegay hoggaanka ayuu warqad u diray Khalid bin Walid oo ahaa hoggaamiyaha ciidanka muslimiinta waxa uuna ku yiri ku wareeji hoggaanka Abu Ubayda Abu Ubayda xukunkii ciidanka ayuu la wareegay hase ahaatee dhulka Shaam ee markaas ku sugnaayeen ayaa daacuun ka dilaacay oo muslimiinta ay ku dhammaadeen Cumar ayaa maqlay inuu Shaam ka dilaacay cudurka daacuunka muslimiinta badankooda ay ku dhinteen markiiba wuxuu qoray warqad uu kula hadlayay Abu Ubayda wuxuu ku yiri oo ku qorneed warqada soo bax oo imaw Abu Ubayda dan ayaan kaa leeyahay Alla ayaan kuugu dhaariyay xataa haddii ay ku timaado warqadan habeen yuusan waaga kuugu baryin dhulkaas laakiin Abu Ubayda ma bixin ee warqad ayuu u diray wuxuuna ku qoray waan ku ogahay inaa geeri iga badbaadisa ayaad rabtaa
mana soo socda Cumarow ee kafaara gud sameey. Cumar markuu akhriyay warqadii wuu ooyay wuxuuna yiri ajishiisa ayaa soo dhawaatay Abu Ubayda markii ay ku soo xaadirtay geerida ayuu la dardaarmay ciidankii uu hoggaaminayay Mucaad bin Jabal ayuuna ku yiri adiga duji salaada ciidanka kadibna wuu geeriyooday radiyallahu canhum.